خضر جامع محمد او كتسن حفيسكا تليها عيدان كقرق السمال لما انت ورباهين تلاها اللي ايا كور بحيي اسلاماركانا وحا وكاها اللي وربحين هرب براها بولشادة اولو داقي اسكاري كتسن عيدان كقرق اسلاماركانا هادا بلا عبد شكور خضر وكتسن قوتو طبناد وربحين تاسي مقال كاكو شاقي انو حريه هاي اسلاماركان وقراني سابوتو حريه هاي ايا خضر جامع وارين تاسي كهاليا وحاو شرحات كبيعي سببتو وحريها ساقو خضر ارماز كهاليا ايا وحاو يري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. انا اقول مقع عقبي هاي خضر جامع محمد كون هاليا افكا ايضا كقرنكا جمهوريه سومالي لان كانت ترسان حفيز كتليا ايضا كقرنكا وحا حالي تولي سوشيال ميديا هاد كو اركيسين اسكري كهاليا ولوان حرانا أسكري يا سولي ما قرنا يا إلا هذا وحنا حرنا هاي أسكري يا عبد شكور خضر لي هذا وحو حرين هاي دم بيو جيستي سقوا وتجارب براي فضو ويسو ليه هاي أيا قدرت على وحو شيل كو جلي وشيرة المير وحنا الله سو حلا سو هلا هي جن كي أبين كه كتير الشقة ده قاش الله سر عبد ورسمة حلا سو هلا سركال كتير سن غيب تترى في ده بريجا وحول سو ده جينو كو حرين هاي askari ka tirsan guutada tobnaad oo magaciisu yahay Cabdishakuur Khadar heeganki waa la soo wareegay askarigaasi waxa uu keenay fadhigiisi ama taliska guud ee ciidanka qaranka oo ka tirsanaa askarigi waa la xiray qofkii dhaawac ahaana waxa la geeyay dhaqtar askarigaasi wuxuu halmaamsan yahay ama ilowsan yahay in aanu sharciyo qaban karin malaha askariga askariga iyo qofka shacabkaaba labadaba sharciga qabta askarigaas waxaan xasuusinayaa in qofka shacabka ay isagu bashar ugu qabanayo qof shacabka uu jeerayna uu cadaalad u baahan yahay hadaba si loo helo arintaasi cadaalad labada dhinacba arrinkiisi xafiiska ciidanka qaybta waaxda dacwadaha ayaa gacanta ku haya askarigaas wax dulmiya uu xiran yahay iyo wax hadidaada oo loo geystay ma jiro askarigaasi dambi uu geystay uu xiran yahay marka uu qofka jeerayna waxa uu ku jiray dana gaara shaqo ciidan oo muujin askarigu wuxuu arabka ku adkayay inuu dhaawac yahay wax loo haystana aanu garanayn waxaan xasuusinaynaa askariga iyo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadkii ka falceliyay arrintaasi in askariga loo haysto arrintaasi warqadihiisii waaxda laanta bariga ay soo gudbisay waa taa tii xafiiska dacwadda way ka qortayna waa taa tii aanay dhakhtarka weyn uu soo qoray qofkii uu jeerayna waa taa intiiba halkaasaa loo hayaa wax lumaya maaha waxaan salleeyaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka madax bannaan yahay siyaasad fadqalalo iyo dana gaara waxaan salleeyaa oo xasuusinaya askariga in la baal mariyay looguna sheekeeyay been iyo burmagaada aan abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo فضلا نقل السوحيدين نمبر كقابن 121